shalay wuxuu aaminsanaa boqor cismaan ama maxamuud buur madow in jabkii ciidanka Soomaaliland uu sababay madaxweyne biixi madaxweyne muuse biixi ilaahayna uu kala xisaabtami doono talaxumada uu ku burburiyey dalkii dhammaa ee amniga ahaa maantana ciidankii qaranka inuu soo jabo oo haddii allabaleh soo burburo uu mas-uulka ka yahay halka uu maantana sheegay sababta jabisay ciidanka Soomaaliland inay ahayd beelaha daarood oo dhan oo isu baahaystay ciidankii qaranka daarood oo dhan baa ku soo duulay waynu ogeyn waynu daawanaynay mar kale boqor cismaan uu maxamuud buur madow ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliland ay soo banneeyaan furimihii ay ka dagaalamayeen iyaga oo kasoo horjeesanaya xukuumadda madaxweyne biixi mushaharkooda oo labanlaabanna uu isagu bixinayo haddaba boqor cismaan uu maxamuud buur madow ma qayb buu ka ahaa talaxumada iyo midnimo la-aanta maanta keentay in Soomaaliland ay oo ku soo ururto iyada oo lumisay in ka badan 200 kilomitir haddaba maxaa iska bedelay aragtida boqor cismaan uu maxamuud buur madow ma shalay ayuu run sheegayay mise maanta ayuu run sheegayaa maxayse tahay sababta ka dambaysa isbedbedelka badan iyo laba codlaynta madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi harimo sharafeed uu u sameeyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal Sultan Xasan Sultan Cabdulaahi boqor cismaan uu maxamuud buur madow oo toddobaadadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa sida oo kalena ay beelaha Soomaaliland madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiintu u sameynayeen casumaada isdaba jooga oo lagu soo dhaweynayo maadaama oo uu in muddo waddanka ka maqnaa casumaadahan ayaan ka marnayn olole doorasho iyo taageero doon beelaha galxiji Subeer Awal iyo Arab ayaa gaalaa bixiyey casumaada isdaba jooga halka ay kuwo kalena u dhiman yihiin boqor cismaan uu maxamuud buur madow ayaa khudbado kala duwan ka jeedinayay goobahaasi oo dhammaan ballidi ku ah kuwii markii uu waddanka dibaddiisa joogay uu jeedin jiray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka mid ahaa raggii dhisay 2017 ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeeday muddadii 7 sano ahayd ee uu xilka hayay aragtida siyaasadeed iyo habmaamulka uu Soomaaliland ku hoggaaminayo boqor cismaan ayaa xarig kala kulmay xukuumadda madaxweyne Biixi iyadoo la isku fahmi waayey habka nabadaynta ee degmada Cilif Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag isaga oo bilaabay mucaaradad aan loo miidaan diyin taasi oo karkaarka weydaaratay dhaaftayna astaanta qarannimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland duulaankii iyo difaacii isku haleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay soo ifbaxday mucaaradad aan meel laba dhaafayn ee boqor cismaan uu maxamuud buur madow iyadoo xilligaasi ay isma dhaqan oo tiro badan geysteen gabood fallo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland lidi ku ahaa boqorka ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu isaxsilo maalintii ay lumiyeen fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka Soomaaliland waxana uu sheegay inuu maamulkii iyo hoggaamintii ku fashilmay isagoo ku taliyay madaxweyne ku xigeenkiisa inuu ku wareejiyo sida dastuurka Soomaaliland uu qabo intaasi waxa ka horreysay markii ay diriirtu ka socotay magaalada Laascaanood boqor cismaan uu maxamuud buur madow ayaa sheegay inay ciidamadu soo banneeyaan furimaha oo ka hor yimaadaan nidaamka madaxweyne Biixi uu hoggaaminayo waxana uu sheegay mushahar labanlaab ah inuu u hayo askari kasta oo maqla amarkiisa xilligaasi kiisadda ayaa taagnayd Soomaalilandna waxay u baahnayd midnimo isbaahaysiga uu boqor buur madow maanta sheegayana maalintaasiba waa jiray weedhaha uu maanta harimo sharafeed magaalada Hargeysa loogu sameeyey kaga dhawaaqay ayaa ah kuwo waqtigoodii lasoo dhaafay Soomaaliland ay u baahnayd maalintaasi inkasta oo ay tahay xaqiiqda sababtay ciidamada Soomaaliland inay lumiyaan fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood iyo in ka badan 200 kilomitir balse boqor cismaan uu maxamuud buur madow ayaa markaa mucaaradada ka dhexaysay madaxweyne Biixi ay ka qarinaysay xaqiiqooyinka jira iyo halista ay ku jirtay qarannimada Soomaaliland sababta ka dambaysa laba codlaynta siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ayaa ah inay ku salayaan dareenka ay maalintaasi dareemayaan hadalkooda iyagoo aan inta badan ku xisaabtamin waqtiga soo socda iyo inay xaaladdu isbedeli karto warbixineena soo aadan ayaynu ku falaqayn doonaa boqor cismaan uu maxamuud buur madow waxa uu ku bedeshay cafiska madaxweynaha iyo meesha uu codkiisa ku biirin doono doorashooyinka fooda inagu soo haya.